كل وناكسن داوديال كل سر وده برامج كوركي وجدن بيجي سوماليا خذ بذا عن حلقة ندين هنا وح ووين وركي وجدن بيجي رئيس الوزراء سوماليا حمزة عبد البراء وضنها فرتكو هاي كدي مركي يسوف وصارت حالة آدي آدو آدق وآه إن للديارين يموشين إساق كرنا يقدمي سعدي ياسين وحوشان وحكر كرنا إساع هذا بم حال وقومي حمزة وآه ننقل يرسعدا محيس أرنتا كوك تافيلا سوماليا معلومات دي يقدم بيها أيانو دي كيسو قد بنتونا رجل زارو كحيجين كدالك سالة أحمد جامع وور كولول كسو ساري تلابة دي شلي لوغة ساري حبيني مادا أقل كسرى إساق أو إيدين علوس وجيدي قدمي عبد حاشي أو كتل مامي إن وجبية شرعي كدالك إيجاد سياسة داد أو آدي آدو قرح دي أيانو دي سو قد بنتونا مدحوين حاسر شيق وفرن قرال أدر شعبك سوماليات إساق أو كسو كدالك إريتريا إيه قلاف عصب وصوكر عليها قلال دولادها السومالي إيه كينيا كدي مركي نيروبي أي جو جيسي ديارد دي كينيا أيروايس إيه كسو ديجي جرتي مقالة دا مقدشو إيه عاصمة دا سومالية قد بدا سايم كوفا فاهين دونا برامشكنا إن شاء الله فلان داودة موقعك لايك سار سيدو كالشير غري ولسي وداك قيار تكلا إيه كو جرتي براها بلشدا مهتسند أينو كوب اللاونو ورار كيناب waxa ay soo taraya xogaha sheegaya in la abaabulo yimuushin karana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo xilbanaanada qaar ay rabaan in ay xilka ka xayuubiyaan amaba ay xilka ka tuuraan arintan oo wadnaqabad ku ah ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre muushin kan ayaa socday muddooyinkii la soo dhaafay waxaana uu socday si hoose balse waxa uu fashilmay shalay sida aanu xogaha ku helnay ila wareedyo kala duwan oo xogogaal ah ayaa waxa ay sheegeen إن له لي وربحين شيء جيسا إن حل بانك ترسم كلها شعب أي دياريين موشين أي دونيان إن أي حلك كي قادر رئيس الوزراء الصومالي مدن حمزة عبد البر موشين كانوا حل شيء جي إن أي وقتها هي قدومي كحجين ككوبات كلها شعب كي بارلمان كصومالية حل بان سعدية ياسين تاس أو قرشين جيسا إن أي كقبة حل بان دسو دياريي سي عد لوغو قادو موشين كان حلك لوغو حيوبين أي حمزة عبد البر arintan ayaa lagu baraarugay shalay waxana la baajiyay kulankii golaha shacabka maadaama uu maqnaa gudoomiye aadan madobe isla markaasna uu qorsho u ahaa in kulanka ay shir gudoomiso Sacdiye Yasiin Samatar maadaama ay tahay gudoomiye ku xigeenka koobaad qorshahan waxa uu socday muddo dheer sidaan xogaha ku heleenay waxana kulamada golaha fursad lagu raadinayay xilli uu maqan yahay aadan madobe oo shir gudoon ay tahay gudoomiye Sacdiye si loo socodsiiyo qorshahan halista ku ah Xamse iyo waliba sidoo kale xukuumadiisa gudoomiye Sheikh Aden Madobe oo ku maqnaa dalka Imaaraadka ayaa habeen ka hor waxa uu helay xogta ku saabsan xilka xayuubinta Xamse ee xilbanaanada qaar ay damacsan yihiin wuxuuna amray in la baajiyo kulankii oo guluhu markaasi yeelan lahaa shalay sidoo kale Aden Madobe ayaa degdeg dalka ugu soo laabtay isaga oo ka soo degay Muqdisho waxaana sidaas ku fashilmay qorshe xasaasi ah oo la doonayay in lagu dumiyo xukuumadda iyada oo aan la ogaan isla lamid ah xukuumadii Xasan Cali Qeyre oo todoba daqiiqo u riday xaaladda waxa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo ay wadeen xilbanaanada saxay muushinka xilka xayuubinta Xamse waxayna xilbanaanada wada muushinkan u badan yihiin hal dhinac sida xogaha lagu helayo kiiskan ayaa salka ku haya khilaaf culus oo soo kala dhex galay amaba ka taagan wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Xamse wasiirka wasaaraddaas ayaa dhawaan xilka ka qaaday gudoomiyaha hay'adda statistikada qaranka taasi oo sababtay in marka wasiir dawladaha iyo wasiir ku xigeenka ay diidan xilka qaadistii uu sameeyay wasiirka qorsheynta Maxamuud Beena xilbanaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland oo gudoomiyaha xilka laga qaaday matala ayaa soo farageliyay kiiskan waxaana muddo ra'iisul wasaaraha ku cadaadinayeen in khilaafka wasaaradda uu wax ka qabto gaabis dhanka Xamse ah kadibna waxa hadda miiska saaran muushinkiisa oo aan loogeyn halka uu ku dambeyn doono inkastoo haddii ra'iisul wasaaruhu uu arrintaasi sax u ogaado uu ku qasbanaanayo in uu xaliyo tabashada markaasi ay qabaan xubnahaas iyo sidoo kale siyaasiyiintaasi dhinaca kale ra'iisul wasaaru ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya mudane Saale Axmed Jaamac ayaa si adag uga hor yimid tallaabadii uu shalay qaaday gudoomiye aqalka sare oo sheegay in uu waayay kursigii golaha isaga oo sababta ku sheegay in uu soo xaadir waayay kulamada aqalka sare muddo laba sano iyo bar ah Saalax oo ka jawaabay wararkaas ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday gudoomiye aqalka sare ay tahay mid sharci darro ah isla markaana baalmarsan dastuurka dalka u yaala waxaana caddaynaya in warqadda uu soo saaray gudoomiye Cabdi Xaashi in aanay lahayn wax saldhig sharci ah oo ay tahay waxba kama jiraan ayuu tilmaamay Saale Axmed Jaamac sidoo kale waxa uu u mahadceliyay sanataradii diiday go'aanka gudoomiyaha ee shalay dooda ka keenay in golaha laga saaro Saale Axmed Jaamac
عبدي حاشي كما كان إن قلها وكسارو رئيس الوزراء كحيان كبلسة وحكلا أو إسكودي إن إبراهيم إيل سليمان وغري أسو نقضي قدومية محكمة سراء دالك وكبو حيو بوس كاس كاس وغري أقول ترتمي كورسي كسالح بلسة وحدي دي سنة تردك لا وعرين تاس شليتو ويوسور تنجل ويدي عرين تان أيا داليسي دود حوغن أو حريسي قلها أقل كسراء وحان قار كميدا حلباند أي ديدين قرشها قدومية إيو إن أسو مقعابو حمين عصوب سالة أحمد جامع iyo sidoo kale Cabdi Xaashi oo gobolada Waqooyi ka soo wada jeeda ayaa si adag ibka khilaaf uga dhex qarxay waxaana gudoomiye Cabdi Xaashi u sheegaya in ee xubnaha gobolada Waqooyi aysan lahayn maamul goboleed markaasii soo magacaabayo ama doorasho aysan gali kareen balse si farsameysan hooshooda loo xaliyo waxaana arin markaasii saxa oo jirta iyadoo uu isku dayay Cabdi Xaashi madama uu masuul ka yahay dadka reer Waqooyi oo hadda uu yahay ninka ugu maqaam ka sareeya in oo arimahaas ee marka xaliyo laakiin se qorshahaasi waa uu ku guuldareystay shalay laakiin waxa uu si rasmi ah u sheegay in xubinimadii uu waayay Saalax balse kursigaas waxa uu isku dayay in uu ku buuxiyo Ibraahim waa Ibraahim Iidle Suleiman laakiin se kuma suurta gelin oo arintaasii waa laga diiday in uu qaado talaabadaasi ugu dambeyntiina dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay wararka ku saabsan diyaaradda Kenya Airways in ay joojisay duulimaadadeedii magaalada Muqdisho iyo in uu jiro khilaaf. Qoraal shirkadda ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay joojisay duulimaadadii ay ku tigi jirtay magaalada Muqdisho. Haddaba maareeyaha guud ee garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho Maxamed Saciid Cabdullaahi oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in xogtaas ay hayaan balse aysan jirin wax caqabada oo shirkaddaas ay la wadaagtay oo kalifay in la joojiyo amaba ay joojiso duulimaadkeeda. Maareeyaha ayaa sidoo kale sheegay in ay dareemayaan in qiimo yari ay jirto maadaama shirkado badan oo caalami ah ay suuqa ku soo biireen kuwaas oo duulimaadyo toosa ku yimaada Muqdisho. Waxaa la weydiiyey maareeyaha in rakaabkii aadi jiray Nairobi Kenya uu yaraaday wuxuuna sheegay in uusan yaraan balse ay jiraan shirkado kale oo sababay in qiimo dhimis ay timaado. Maamulka garoonka aadan cadde ayaa caddeeyey in wax dhib ah aysan u arkin in shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ay joojisay duulimaadyadeedii Muqdisho to Nairobi maadaama ay soo badanayaan diyaaradaha kale ee caalamiga ah ee dib u bilaabaya duulimaadyadooda magaalada Muqdisho. Gudaantaas ayuu ku dhanyahay warkeen intaan mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Sidoo kale sheegay in ay dareemayaan in qiimo yari ay jirto maadaama shirkado badan oo caalami ah ay suuqa ku soo biireen kuwaas oo duulimaadyo toosa ku yimaada Muqdisho. Waxaa la weydiiyey maareeyaha in rakaabkii aadi jiray Nairobi Kenya uu yaraaday wuxuuna sheegay in uusan yaraan balse ay jiraan shirkada kale oo sababay in qiimo dhimis ay timaado. Maamulka garoonka aadan cadde ayaa caddeeyey in wax dhib ah aysan u arkin in shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ay joojisay duulimaadyadeedii Muqdisho to Nairobi maadaama ay soo badanayaan diyaaradaha kale ee caalamiga ah ee dib u bilaabaya duulimaadyadooda magaalada Muqdisho. Gudaantaas ayuu ku dhanyahay warkeen intaanu mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.